waxaan bil ka geegsan iyo kabaha kabaha gadafta uga xidhay waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa yeengayga ugu neesanahay bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa maxamed galabta halkan waxaan isugu nimi inaanu shacabka iyaga u bayaamino waxyaalo nabadgelyada ku saabsan waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato eeanu anaguna mas-uulka uga nahay shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan waayo annagu har iyo habeenba waan idiin soo jeednaa har iyo habeenba nabadgelyadeennaanu ilaalinaynaa waanu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaanu ilaalinno waana loo dhaariyey waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa war dhaarta ha ilaawo inaanu leenahay shacabkana waxaanu leenahay nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna buliisku waa inamadiinnii ciidamadu waa inamadiinnii waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna waa sidaa ugu seexan lahaydeen caruurtiinna wax ugu baran lahayd u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa wax dibindaabi ah oo buliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya waxaanu leenahay shacab uu ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala horjoog nabadgelyo darrada uu wado sidaa jananka iga horreeyey sheegay maalmahan waxaa la soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tv-yada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samayn iyo in kale laysla arki doono waa abaabul banaanbax waxaan halkan ka caddaynaynaa ummaddana u sheegaynaa sida cid waliba ogtahay banaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay sharci buu leeyahay dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato fasax xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso balasaabada maayarada banaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darrata u weyn waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabiiyo buliisku waa sharci ilaaliye sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan arrinkaana ogaadaan wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudaharaadaya mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeyey soo abaabulay kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa sidaa ogtihiin rag baa kaga hadlaya tv-yada ama baraha bulshada waxaanu ayidnay khudbadda caynka iyo caynkaas amaradii madaxdii xisbigaanu ayidnay madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada markaynu runtaysu sheegno buliiskuna xisbi kama tirsana urur kalena kama tirsana sharci ilaalin buu samaysan yahay iminkaba waxaanu leenahay ragga bo-ayow waddada iyo laamida iyo suuqyada waxay isugu imanaysaan waa buliiska oo gaarkii u taagan lagu ogaa ee ummadda u diratay ka jooga khaladka iyo dembiyada aad gelaysaan marka hore sanadka suba islaamka 1444 guud ahaan ummadda somaliland ciidanka buliiska guud ahaan muslimiinta sanadka cusub waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo ilaahay inuu inaga saaro shuushta huuhaada socota ilaahay inuu inaga saaro inaga daweeyo ta labaad baryahan waxaa socdaa hadalhayn faro badan ficil ma dhicin weli laakiin hadalhayn faro badan oo xogogaal u yahay buliisku oo gaadhay ilaa xaafad walba in koox loo qaybiyo oo la yidhaah abaabula xaafad walbana mudaharaad ha laga sameeyo
waa fawdo waa sharci darro waa waxaan ummadu u dhameyn oo waxaan ummadu isla ogoleyn waa waxaan nidaam sharciyeed ku dhisnayn oo khalada macaaridu jiray shalayba waxa ahaa kulmiye iyo macaarid shalayba ahaa ragii shalay kulmiye macaaridka ahaa rag baa maanta iyo wadani ka tirsan shalayna kulmiye ahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waanu iskaranayaan ciddaasi iyagoo mudaharaadii oran jiray warbiliiska la shaqeeya oo ka bayra qoladii qolo berigaa saameyn ku lahayd xukunkana meel bay wada joogaan shaqsiyaadka waxaan leeyahay wuxuu sheegay saaxiibadiin inaan sida xaaladdu ahaan jirin mucaaradadu xilligaa kulmiye intaasoo qof baa ku dhintay ku dhaawacmay iminka ilaa xadkaa wax gaaray ma jiraan haddiise ay ku socoto xaaladdu sidaa way imanaysaa sababtan waxay ku imanaysaa biliisku wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda wixii khasaare ka yimaadana cidda sharci darradaasoo abashuya mas-uuliyadda qaadisa asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed